bayan yahu ilin kedi tosda hada hada lagu dahi hoy hoy bulshoy bulshoy hawliyo wax qabad iyo horumar ba lo hayan yahu ilin kedi tosda hada hada lagu dahi nabad ay dhageystayaal dhamaantiin ku soo dhawaada barnaamijka maamul wanaag oo toddobaadkii laba jeer aanu idin ka soo baahinay radio Hargeysa haybiyo qabiin hada wala dafo lama hadal haye haybiyo qabiin hada wala dafo lama hadal haye hawla hadan gu harer tada qabo hawla hadan gud harer tada qabo hannaan ka maamul wanaag waxa uu dalbanayaa in maamul kasta oo golaado isla xisaabtan daah furan sidoo kale hannaan ka maamul wanaag waxa uu dalbanayaa in warbaahintu noqoto mid si fudud ula xiriiri karta madaxda sare iyadoo laga taxadirayo in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qura laakiinse waa inay la socdaan doodaha go'aan aan hakad la wada gelin kharashka howlaha shaqo ee hay-adaha qaranka balse loo eego siday u kala muhiimsan yihiin iyadoo qaybaha ay xaaladda timid saamaynta ku yeelatay keliya hakad la gelinayo waxaa kaloo talabixintan lagu yidhi komishanku waa inuu qorshe ka yeeshaa sidii loo kala saari lahaa hay-adaha isku haysta waajibaadka shaqo ama mandates komishanka maamul wanaagu wuxuu joogteyn doonaa inuu qiimeyn sannadla ah ku sameeyo qorshayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan si uu u xaqiijiyo in aynu hayno waddadii qaranku ku gaadhi lahaa horumar iyadoo la tilmaamayo meelaha toosinta maamul u baahan haddaba agaasimaha waaxda qorsheynta ee komishanka maamul wanaagga soomaaliya cabdirashiid muuse ismaaciil ayaa ugu horreyn ka jawaabay inuu ka warbixiyo inta qaybood ee ay ka kooban tahay waaxda qorsheynta iyo waajibaadkeeda waxaanu yidhi waad mahadsan tahay halkan waa waaxdii qorsheynta ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa marka su-aashaad weydiisay labada qaybood ku saaran runahantii haddii aan ku horeeyo waaxda qorsheynta ee komishanka maamulnaaga ee la dagaalanka musuqu waxay ka kooban tahay qaybaha kale ah qaybta qorsheynta iyo siyaasadaha qaybta cilmi baarista iyo statisticska iyo qaybta xiriirinta mashaariic saddexdaa qaybood ee waaweyn ayay waaxdeedu ka kooban tahay haddii aan usoo noqdo haddaa mas-uuliyadda maxay komishanka ugu xil saaran tahay waaxda qorsheynta waxay komishanka ugu xil saaran tahay qorsheynta isku dubriidka mashaariicda ee komishanku fulinayo ka qayb qaadashada diyaarinta miisaaniyadda dabagalka iyo qiimeynta isla mashaariicaha komishanku fulinayo waaxda qorsheynta ee komishanka maamulnaagu waxay wakiil uga tahay komishanka qaybta dowlad wanaagga ama governance sectorka oo ka mida tiirarka qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ama waxa loo yaqaana NDP 2 komishanku wuxuu sektorka maamulnaagga ka yahay xogeynta guud waaxda qorsheynta iyadoo wakiil ka ah komishanka waxay isku dubaritaa qorshayaasha wadaagaha maamulnaagga diyaarinta shirarka kala duwan iyo warbixinaha kala duwan ee kulamada wadaagaha waxaana sektorka gudoomiye markaa wasaaradda arrimaha gudaha anaga xogeynta guud baanu ka nahay waxaanu nahay markaa muxuu ahaa cidda wareejisa ee maamulkeeda guud haysa sidoo kale waaxda qorsheynta waxay isku dubaritaa qorshayaasha gaarka oo komishanka maamulnaagga iyo waxa ka fula oo ay waaxdu sanadku markuu dhammaado aanu kasoo saarno warbixinta marka waaxda qorsheynta waa waa xalboolo komishanku ah oo saa muhiim uga ah haddii aan iyadoo kooban su-aashaad weydiisa kuu sheego way waxaad faahfaahin naga siisaa bal qorshaha muddada fog iyo qorshaha muddada dhow ee komishanka maamul wanaagga soomaalila waa sax waad wanaagsan tahay horta qarankeenu wuxuu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ama waxa loo yaqaano NDP 2 oo iminka isagu sii dhammaanaya waxaan la gelayaa qorshihii NDP 3 ama qorshaha horumarinta qaranka saddexaad waxaanu ku salaysan yahay aragtida 2030 oo ah waddankeen inuu horumar iyo barwaaqo gaaro marka anagu taa eegeyna waxaanu diyaarinay markaa qorshaha horumarinta qorshaha strategic planka oo saddex sannadooda ayaanu diyaarinay komishanku markaa leeyahay kaasoo markaa muddo saddex sannadooda waxaanu usii kala qaybsan yahay in sanadkiiba wax la fuliyo tusaale ahaan sanad koobaad in 40% la fuliyo sanadka labaadna tedi kalena 20% loo gaaro markaa yoolka guud muxuu qorshahaasi leeyahay marka arrinta koobaad ama goolka koobaad ee uu leeyahay istraatijiyadaasi
waxa kamida inaanu dhisno awoodda commissionka maamulnaanka oo strengthkiisii marka hore aanu kor u qaadno sida in aanu shaqaalaha commissionka maamulnaanka aanu tababarsino si aanu aqoontooda kor ugu qaadno in commissionku laftirkiisu dibadda u baxo oo commissionada la midka ah wax ka soo barto ayaa kamida in commissionka maamulnaanku uu isku fidiyo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka ayaa kamida si uu xaaladaha jira halkaa uga soo ogaado in kor loo qaado wada shaqeynta commissionka ee hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah iyo cid kasta oo xiriir la leeyahay ayaa kamida. Ta kale ee ku jirta waxaa kamid ah muxuu ahaa waxaa kamid waxaa loo yaqaano inaanu muxuu ahaa maamulka hay-adaha dowladda ama institutional building aanu kor u qaadno ayaa iyada laftirkooda kamid ah oo muxuu ahaa iyada laftirkoodii maamulkoodii dib loo eego maxaa gaabisa ku jira loo eego nidaamkoodii maamul maxaa kasiya loo eego adoo tiirarkoodii maamulaaga in iyaga laftirkoodii kor loo qaado la eego oo dee sanad kastana lasoo maraa mar kastana oo lasoo maraa ayaa iyaduna kamid a. Waxaa kaloo iyaguna jira muxuu ahaa oo tiirka saddexaada ee wacyigelinta bulshada oo markaa aanu ku wacyigelino muxuu ahaa anagoo adeegsanayna miidiyaha kala duwan social miidiyaha iyo muxuu ahaa wargeysyada inaanu ku wacyigelino muxuu ahaa nidaamka maamulka suuban kana wacyigelino la dagaalanka musuqa fariimahan aanu halkaa markaa runahaanti marino kolay faahfaahintan waxaad ka heli doontaaban malinayo waxyaha marka la eego operational planking. Qodobka saddexaad ama istraatijiyada saddexaad ee nagu jirto qorshaha horumarin qorshaha istraatijik blanka ama qorshaha muddada dheer ee commissionka ee saddex sannadooda waxaa kamida muxuu ahaa cilmi baarista inaanu cilmi baaris iyo fulino ayaa kamida ka tusaale ahaan qodobkaas oo aada u muhiima haddaan waxoogaa haddaan ku yar faahfaahiyo waxaa kamida inuu commissionka fuliyo cilmi baarisyo badan oo khuseeya maamul wanaagga iyo toosinta hay-adaha dowladda taasi waa mid oo dee meelo fara badan taabanaya si xoog loo helo. Waxaa kamida oo kamida inaanu gacan saar kala yeelano kala yeelano dhinaca cilmi baarista jaamacadaha ururada bulshada iyo cid kasta oo shaqo kule howlaha cilmi baarista iyo inaanu la shaqeyno daayirta jaamacadaha ka qalinjabinaya si ay cilmi baaris ugu sameyn lahaayeen ama cilmi baaris uga sameyn lahaayeen meelo cayiman oo commissionka maamulnaanka khuseeya. Markaa wuxuu qodob ballaaran markaa qodobkaas wuxuu u baahan yahay oonu doonna kuwan anagu fulinno maahe inaanu dadkii kalena muxuu gacan saar la yeelano si muxuu ahaa maamulnaanka oo muhim u ah qarankan iyo horumarkaba la eego gacmaha si laysku wada qabsan lahaa marka waa istraatijiyad ballaaran intaaso dhan in laysku keeno ururadii bulshada jaamacadihii da-yartii wixii oo dhan in inay kusoo jeestaan maamul wanaagga oo balaanu eegno dhibaatadu xaggay naga haysato deedna inagoo informationkii wixii hayna dhibaatada musaqa iyo maamul xumad iyo waxyaabihii jiri kara ee markaa dhici kara inta dabeedna laysla eego la daraasadeeyo ay markaa noqdaan meel marjica oo loo noqdo halka wax laga saxayo ay noqoto markaa cilmi baaristu waa meel sidaa iyadu u ballaaran. Waxaa kaloo kamid a muxuu ahaa iyada laftirkeedii oo tashanaad ah ee qorshaha iyagaasi kusoo ururayo waxaa kamid a horumarinta siyaasadaha iyo shuruuca oo waxayni inay isla wada jaan qaadaan oo waxaa kamid a in siyaasadaheeni aynu ku shaqeynaynay iyo waaqica jira iyo laftirkoodii in iyaga laftirkooda laysku sargooyo waa in markaa iyo qiimeynta in hay-adahaas dowladdu la eego oo iyaga muxuu ahaa siday shuruucdooda tahay lasoo eego. Waxaa kaloo kamid a in iyaga laftirkoodii dabagal lagu sameeyo hay-adaha sida qorshayaashooda tusaale ahaan sanadan oo kale waxaanu sameynay template guud oo ay ka muxuu ahaa ka siman yihiin dhammaan wasaaradaha hay-adaha dowladda sanadkii 2020-kii ayaanu eegnay qorshayaasha hay-adaha dowladda muxuu ahaa qaar midaysan run ahaantii may ahayn laakiin dhibaatadii markaanu aragnay commissionka maamulnaanka muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta iyo isgaarsiinta wasaaraddan technologiyada isgaarsiinta saddexdaasaa markaa isku nimid markaa dabeedna waxaanu hindiisnay in template guud la sameeyo oo ay ka wada siman yihiin oo ay raacayaannidaam ay raacayaan oo electronica halkaa markaa laga soo buuxbuuxinayo deedna database bay kusoo dhici doontaa ama xog haydiya kusoo dhici doontaa deedna tiyo qofka halkan iska fadhiyo ayaa la eegi doonaa muxuu ahaa wasaarad kasta qorshaheedii maxaa ka fulay maxaan ka fulin siduu ku dhismayaa markaa nidaamkaa muxuu ahaa ayaa isagu imkaan gacanta isaga laftirkiisa ku hayna isna dhowaan soo bixi doona markaa waxyaabaha markaa siyaasadaha iyo shuruucda lagu horumarinayo taasoo waxay hadhow tole inaga sahli doontaa marka qorshayaashii guud meel laga helo database guudka loo helo
laftirkoodii in muxuu ahaa waxaan la yidhahdo conflict of mandate-ka ama muxuu mandate-yada iska horreymanaya wasaaradaha laftirkooda in iyada laftirkeeda ay wax badan markaa ka qabato oo ay taas alaga ka noqoto. Waxaa kaloo muxuu ahaa horumarintaasi laftirkooda ay naga keeni doontaa inaynu ku gudubno muxuu ahaa qorshayaashan iskhilaafsan iyo qaar aan lahayn inay soo baxaan. Markaa runtii waxaan u arkanaa inay tahay barbilow wanaagsan oo muxuu ahaa wax badan ka tari doonta muxuu ahaa nidaamka maamulka hay-adaha iyo horumarinta siyaasadda iyo shuruucda labadaba. barnaamijkan waxaa si wada jir isaga kaashaday raadiyo Hargeysa iyo Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xugwarankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doono waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiiso leh. Hoy hoy bulsho, hoy bulsho, hoy hawliyo wax qabad iyo horumarba lo hayaayo ilinkeedi toosda hadda hadda lagu dhaxyee hoy hoy bulsho, hoy bulsho, hoy hawliyo wax qabad iyo horumarba lo hayaayo ilinkeedi toosda hadda hadda lagu dhaxyee.